gumada Soomaaliland gaar ahaan wasiirka diinta iyo qafta Soomaaliland ayaa si rasmi ah u shaaciyay maalinta Britole la dhameystir doono 7 bisha Shacbaan wasiir Albani ayaa sheegay inaanay arag curashada bisha Ramadaan alxamdulillahi rabbil alamin sallallahu sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd ilahi ba mahadle waxa halkan isugu yimi gudida ilaalinta bisha Ramadaan ee wasaaradda diinta iyo waqfto ay magacowday oo ka baaran degay aragtida bisha dhammaan gobolada Soomaaliland oo dhanna ka xaqiijiyay bishii in la arkay iyo inaan la arag isla markaana wadanada deriska inala ah ee aynu isku madlacnahay iyadana warkeedii xaqiiqsaday waxaa noo caddaatay berito oo sabti ah inay tahay maalintii bisha Ramadaan aanay bilaabin ee ay tahay maalintii aynu ku dhammaystiraynay bisha Shacbaan berito waa 30kii Shacbaan bishiina lama arag sidaa darteed berito waynu dhammaystiraynaa bishii Shacbaan maantana waa 29 britana waa 30 maalinta axadda ayaa ah maalintii koowaad ee bisha Ramadaan ee aynu soomi lahayn ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu inagu gaarsiiyo dhammaanteen nabadgelyo iyo caafimaad ilaahayna subxaanahu wa tacaala cibaadadeeda iyo maqfirada alla inoo furo oo aynu kulligeen aynu inaga oo mid ah ilaahayna karsiyo qiyaamkeeda iyo taraawiixda iyo soomka iyo ictikaafka iyo dhammaan cibaadaadka kale ee ay bisha Ramadaan la gaartahay waa mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatumagacaygu waa khadar quulle waxaan ka socdaa telefishin qaranka Soomaaliland radio wargeysaba idinku ka wasaarad ahaan yaad soo xiganaysaan in ay Ramadaan aan ahayn waxaanu soo xiganaynaa bisha Ramadaan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi aragti ku sooma aragtina ku afura aragtidi waanu baadi doonnay dhammaan gobollada dalka oo dhan meel qura oo laga arkay ma jirto mar haddaan la arag bishun ay 29 markii hore ay ahayd waxa weeyaan waxaa waajib noqotay inaynu dhammaystirno sidaa awgeed berri oo sabti ah waa maalintii 30aad ee bisha Shacbaan sidaas ayaa aynu bishii ku dhammaystiraynaa insha allahuna sabti axadda ayaynu dalka dhigo aynu soomi doono dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed